مسؤولين تعافيمات كقبل كسور iyo wax garadka degmada xudun ayaa si weyn u soo dhaweeyay daawooyin la gaarsiiyay degmadaasi waxaana daawooyinkan halkaasii gaarsiiyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka sool oo horeen xuseen jaamac saalax oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka sool ayaa sheegay in daawooyinkan loogu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa baahida caafimaad ee degmadaasi iyadoo wuxuu ahaa in daawooyin inaan keeno degmada xudun MCH-ka xudun daawadaasi ay شو دي بتوع زارة عافمات كا يدون أن بهذا عافمات وحلو قبل لها وحنو مهل عرينيا وزير كوزارة عافمات كا دكتور سلام عيسى أحمد ورنا هانتي شو دي بدن كبحي سيدي جوا كصال أن أن بهذا عافمات وحلو قبل لها نيا أن أسمها جود وزارة عافمات كا وسقنا عاد شو دي بدن كبحي دوين كان أن سيدي جوا كا جوا لا بريجا ee baahiyaha caafimaadka taagan sidii loo gaarsiin lahaa caafimaadka daawooyin iyo agabba warsadaxaadka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dr cali sheekh oo ah madaxa departmentiga family healthiga ama departmentiga caafimaadka qoyska oo run ahaantii intuu joogay departmentiga wax badan ka qabtay gobolka sool xagga daawooyinka iyo sidoo kale waxgaradka iyo maamulka caafimaadka degmada xudun ayaa soo dhaweeyey daawooyinkan oo ay soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNFPA yaasiin maxaad cadde waxaan ahay MCH liidarka degmada xudun aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii isku soo taxallujay ee ku soo dadaalay ee daawada tan loo soo diray wasiirka dhiigga agaashibayaasha kuwii keenay intabaad baan ugu mahadnaqaynaa dhinaca kale waxgaradka ayaa sheegay in MCH-kan degmada xudun ay ku xidhan yihiin tuulooyin tiro badan sidaasina ay u doonayaan in loo soo kordhiyo adeegyada caafimaad ee aasaasiga u ah MCH-ka ilaa 14 waxaan bashlaa oo ka badan tuulooyinkii baa ku taxalluqa hay-adda NFPA waanu soo dhaweynaa waana mahadsan tahay waxa aanuna ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka doctor Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosi aad buu u dadaalaya wasiir kale oo dadaalaya oo caafimaadka inama soo marino hore waxaanu codsanaynaa in dhakhtarka degmada xudun naloo dhisa kiitii bayda waa naloo dhisay waxaan u mahadcelinaynaa marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Xuseen Dheero oo gobolka ka keenay daawo uu leeyahay MCH-ku oo caafimaad ku leeyahay MCH-ku waanu mahadcelinaynaa cidda ka sii shisheyso ama wasiiraha ahaato caafimaad ama hay-adaha ha ahaato caafimaadka cid kasta oo degmada xudun wax soo darta ilaahay waa mahadle waanu mahadcelinaynaa Mawlid Cali TV-ga Caalamiga Star Laascaanood.